waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Walaahi maqlaa soomaa صح سي في عن وصول هيستا iyo garwadeenka iyo dadka banalkayga la qayb qaadanaya dhammaan. دكتور آدم، دكتور موسى، يو آدم محمد أول، وايدين سلام يا وحسي عم بسوي جديسين، هاد بايدي كجامعة علمنا يا، ما أنت 10 كي وحوكس أبسين يا هاي يعني جوهان ربو، إن أنت عبتم وها فاونا، ديجان كم وها حيوانات ذو كجرو، سيدي بالور بتبعدين كنا. Outline of presentation in wildlife waxaan rabaa inaan ku bilaabo casharka hadalka inaanu fahamno muxuu ahaa fundamental biology quotation aan kasoo qaaday oo ah every life form is unique warranting respect regardless of its worth to man. Macnaha naf kasta oo dhulkan Ilaahay ku abuuray waxay u fadhidaa inay function ay leedahay, functionkaasina in lagu respecti gareeyo iyadoo aan loo fiirinaynin bini-aadamka muxuu faa'iido ku leeyahay. Duurjoog maxay tahay? Haddii duurjoogta maxay tahay, waa natural resource oo meel ka baxaya ama meel ku nool buqcada, ama waxaa la yiraahdaa waa common resource which belongs to the community living within that ecosystem. Waa inaan fahamnaa duurjoogtu in ay leeyihiin dadka areada duurjoogta kula nool inay rightska ugu horreeya iyaga ay leeyihiin, benefitkana iyaga ay leeyihiin, iyagana laga rabo muxuu ahaa wixii protection ah iyo wixii ka imaanayo dhanba. So wildlife waxaa waaye waa resource that can be generate income, dhaqaale laga samayn karaa. Waxaa fiirisaa Kenya, Tanzania, South Africa, Namibia, billion of dollars ayaa sanadkii tourismku uu ka yimaadaa, ama commercial ama ka ganacsiga muxuu ahaa qaar ka mid ah xayawaanada in laga ganacsado banaan oo dhibaato aanan ku jirin, khatar ku jirin. Marka all of this waxa waaye fahamka annaga domesticated animalska ayaa wuxuu loo yahay priority, laakiin duurjoogtu ama wildlifeku wuxuu noo yahay wax uu Ilaahay dhulka iskaga abuuray ee aan macno noo samaynin. Marka waa inaan fahamnaa in muxuu ahaa waxani ay wax fiicanayeen. Marka aan fiirino what kind of Somali wildlife ayaa waddankan ka jiro, horta waxaa ka jiro terrestrial flora iyo fauna horaa looga soo hadlay inay waddankani ciidiisa ay dul saaran tahay. Marinka waxaan ku haysanaa 3,333 kilometers oo bad ah oo waxaas oo ku jiro different wildlife ku jiraano oo laga faa'iideysan karo. Ayaan leenahay fresh waterka waxaa ku jiro xayawaano kala gedisan oo iyagana bini-aadanku muxuu ahaa faa'iido u leh ama genetically muxuu ahaa Soomaaliya ay mas-uul ka tahay. Subterraneous-ka marka la fiiriyo, biyaha dhulka ka hoose, ceelasha, ilaha, waxaa ku jiro iyagana wildlife oo very unique to Soomaaliya ku ah. Cave animals-ka ayaa ka mid ah iyagana kuwaasoo kaleeto oo muhiim u ah muxuu ahaa biodiversity-gi laga hadlayo Soomaaliya. Su-aasha ugu weyn maanta Soomaaliya oo iswareysanaya waxay tahay xagga biodiversity-ga waxa waaye how many flora and fauna are in Somalia. Sida walaalkay uu sheegay muxuu ahaa Mr. Aden, waxa waaye flora for Somalia ugu dambeysay, tirada ugu dambeysay oo Absala University marka la fiiriyo waxa waaye 3,165 oo 800 ay ka mid tahay waddanka endemic ee ku taago meel kale aan laga helin. Maamulisku waxaa leedahay 786, 32 oo endemic ah, shimbiraha 670, Maraykankaas oo aragto ayaanu ka shimbira badannahay anaga isaga naga dhul weyn. Amphibianiska ama beribiyoodka 29, reptileska 230, freshwater fishka 71 species, 22 of that waxa waaye endemic ee Soomaali ku tahay. Marinka tiradiisa haddaan wadna
276 laakiin way ka badan tahay insha allah invertebrate-ka weli noo ma duplication oo ma aane hayna dato oo muxuu ahaa oo laga soo dhiraandhiriyay inta iyo microbites-ka ee ilma aragtadu imisa faa'iida inoo leh ee waddankan ku jirto ma garanayna ilaa hadda soomaaliya haddana one of the biggest problem ee soomaaliya haysto waa laga soo hadlay waa population of human beings increasing, livestock population also is increasing, settlement also is increasing. All of this waxa way problem Somali ka jira ee u baahan in planning iyo qorsheyn fiican loo helo si wildlife key loogu helo muxuu ahaa meelo ay ku badbaadaan si aan looga dabnin. Saa u jeeda tableka wuxuu ku tusinayaa numberka of Somali sida uu kordhayo 2050 marka uu gaaro. Kana wuxuu ku tusinayaa muxuu ahaa populationka ee ruralka sida uu decline u sameynayo. Macnaha 1960 81% oo Soomaali waxay ku noolaayeen in rural population ay ku noolaayeen. Macnaha dhulkii baa fiicnaa, daaqii baa fiicnaa, beerihii baa fiicnaa, wax kasto degradation ma jirin, erosion ma jirin, therefore population wuxuu ku noolaa dhulka. But today waxaa nool oo ku nool Soomaaliya ee ruralka marka loo fiiriyo 56% ayaa ku nool. Therefore waxaa ogaanaysaa meeshaas inuu dhulkii oo dadkii uusan ku noolaan karin aysan karin u baahan yihiin in shaqo badan laga qabto. Waayo threat-ka dhibaatada oo ugu badan ee wildlife-ka ama biodiversity-ga waa isu dhow yihiin waa land degradation, desertification, habitat conversion, overexploitation, illegal trafficking and trade, competition of domesticated animals. Livestock Somalia maanta waxaa lagu qiyaasaa 7.3 million domestic, no sorry 53.1 million domesticated animal ayaa ku nool laakiin 7.3 million of them are domestic waxa waaye camel only camel ayaa ku nool Soomaaliya bal ka waran populationka Soomaaliya ayay saddex jibaar ay ku jibaarmayaan waxaa kaloo khatarta ku hayo duurjoogta exotic species-ka oo alien invasive species-ka oo prosopis-ka partenium-ka cytenium-ka iyo kuwo kaloo ka tira badan marka loo fiiriyo muxuu ahaa climate change-ga extreme weather-iska waa laga hadlay muxuu ahaa dhibaatada ay cyclone-ku ay ku leedahay muxuu ahaa cyclone-kii Puntland 2013 ka dhacay waxaa ku dhimatay ilaa 800 oo kun oo xayawaan ah laakiin duurjoogta wixii ku dhintay ilaa hadda lama yaqaano wax tiriyeene ma laha. Xayawaanada Soomaaliya waxaa aad u sii ciribtirmay oo hoos u sii dhacay populationkooda herbivorous-ka, antelopes-ka, gazella, hartebeest-ka, oryx-ka marka la fiiriyo populationkooda waxaa waay way sii kala jajabayaan fragmentation-a ku dhacayo maadaama dhulkii la xaalufiyey geedo iyo dhir badan aysan lahayn. Kuwaasi marka ay sii yaraadaan waxaa sii yaraanaya carnivorous-kii ee dul saarnaa iyagana cunayay oo iyaga la xiriiray. Meeshaasina waxaa ka imaanaya wax la yiraahdo muxuu ahaa livestock and carnivorous conflict oo xoolo dhaqatadii iyo kuwii oo waxaa ka imaanaya dagaal oo markaa waxay bilaabayaan inay sumeeyaan libaaxa, leopard-ka, cheetah waxaasoo dhan la laayo oo meesha laga saaro. Scavengers-kuna waxay ku baaba'ayaan muxuu ahaa xoolaha loo sumeeyo libaaxa ama shabeelka waxa waaye xayinaha cunayo vultures-ka cunaya, storks-ka cunaya, therefore iyagana halkaas ay ku dhammaanayaan dhibaatadaas ayaa ka jirta waddanka. Waxaa kaloo meesha ka sidoo mar haddii geed uu lumo shimbirihii oo ku dhalayay ama cavity breeding oo specific habitat u baahna oo sida homeless-ka iyo woodpeckers-ka iyagana waddanka way ka sii yaraanayaan. Waxaa kaloo sii yaraanaya kuwan la yiraahdo open nest breeding birds-ka eagles-ka waxay u baahan yihiin geedo waaweyn badan oo aad u dhaadheer bay u baahan yihiin kuwaasina lama hayo maanta Soomaaliya marka sida awgeed way ka dhumayaan. Marka la fiiriyo waxaa lumaya muxuu ahaa xayawaanka dungooga la yiraahda ama weeliska oo u baahan muxuu ahaa xeebaha Soomaaliya inay ka ugaarsadaan amay wax caleenta ka cunaan. All shimbiranaydu xayawaanadanitu waa trade affected mammals oo waddankeena laga ganacsada ama la dhoofiyo ama la geeyo meel waliba.
waxaa ku jirto kuwa kale oo badda reptileska marka loo fiiriyo muxuu ahaa kameleonka, waxaa kaloo ka mid ah diinka beriga, isna waa laga ganacsadaa diinka badda, waa laga ganacsadaa qubada, waxaasoo dhan ganacsiga ayay saamaysaa. Shimbiraha waxaa ugu badan ostrichka iyo nimaa waxaa la yiraahda bastardka ama dabadka ama finka ayaa iyagana aada ugu badan, ama gelowga ayaa ugu badan. Shimbiraha kale ee muxuu ahaa hilib cunayaasha iyaduna waa waxyaalaha uu tradeku uu saameynayo. Sida la socotaanba waxa waaye, sanad walba waxaa waddanka Soomaaliya ama East Africa ee ka gudba Red Sea-ga 300 oo cheetah cubs ah ayaa ka gudbo, oo unu gudbaya Red Sea-ga si muxuu ahaa nimanka lacagta haysta ay uga dhigtaan bed iyo waxyaalaha guriga lagu quruxsado. Soomaaliya waxay baratay muxuu ahaa in xayawaanadii ay dhaqaalaysato si ay uga ganacsato boksiya loo samaystay. Waa aragtaa waxa waaye dirdiirkiiba waxaa loo samaynayaa caano iyo caws lagu quudinayaa si brita loo gado. Waxaa kaloo jira maroodiga Soomaaliya, maroodiga ivory carving ayaa aada looga ganacsadaa sida Muqdisho kaleeto. Waxaa waaye farshaxanadii oo dhan waxay wax ka samaynayaan maroodigii Soomaaliya oo cirib tirmay, laakiin Tanzania iyo Kenya iyo meelaha ayaa looga keenay, ilaa Ethiopia ayaa looga keenay, magaalada Xamar baan waxaan sawiradan ka samaynay. Illegal killing-ka sida ugu dambeyso waxaa aragtaan sagaaradii iyo wax waliba waxaa loo dilayaa indiscriminate. Kani waxa waaye 2021 ayaa shabeelkani lagu dilay muxuu ahaa Xeraale, waa gobollada dhexe Central Soomaaliya. Marka waa ka xunahay muxuu ahaa in indiscriminate xayawaanadii Soomaaliya laisaga dilay. Mid waliba wuxuu qayb ka yahay ecosystem-ka, haddii isagii la waayo waxyaalo badan oo probleemaha ayaa ka dhalanaya. Kii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay muxuu ahaa Burtinle, in waxa waa ilaa 50 oo sagaara iyo muxuu ahaa Gerenuk ah ayaa lasoo laayay oo muxuu ahaa suuqa la keenay. Macnaha waxaa laga hadlayaa community-gu waa very important, meesha iyaga ay joogaan iyaga ayaa garanaya, iyaga ayay la nool. Insha Allah Dr. Usman, waxaa ku haray 4 bil. Waa ku dhammaynaya marka insha Allah. Waxa waaye extirpation rate-ka markaan fiirino, saddexda xayawaan ee halkan ka muuqdo waxa waaye waddankii ka cirib tirmeen, oo midka ugu horreeyay 1895 buu lumay, kii ku xigay wuxuu lumay 1921-kii, maroodiga ugu dambeeyey Hargeysa wuxuu ka dhumay 1950, Soomaaliya 1988. Waxaa kaloo ku xiga muxuu ahaa zebra, grevy zebra oo koonfurta Soomaaliya ka cirib tirmay, laakiin dhulka Ethiopia ilaa iyo Kenya laga helayo haddeertan. Waxaa kaloo jiro Soomaali wildlife oo isagana ilaa 4,000-6,000 oo xaba lagu qiyaasay in uu halkaasi ku baahsanaa dhulka Soomaaliya muddo badan. Waa gumburi baa Soomaali loo yaqaanaa. Maanta waxa waaye Soomaaliya hal xaba lagama helay, isagana uu ka cirib tirmay. Recommendation-ka waxaanu fiirinaynaa macnaha sideebaa wildlife-kii dib loogu celin karaa Soomaaliya inaysan ka burburin. Number one, waxaa muhiimadu la siinayaa in dib loo diso wildlife department-yada original states-ka ama gobollada Soomaaliya ay leeyihiin, ay dib loo adkeeya oo la xoojiya, in dib loo abuura ama loo soo nooleeya protected area-di ee xayawaanada lagu ilaalin jiray, ama in la develop gareeyo muxuu ahaa management policy, in la establish gareeyo community conservancy. Community-gu waa ugu horeeya ee rights-ka u leh inay wildlife-ka iyaga la nool ay ilaaliyaan kanana faa'iideystaan, genetic resource-kaasna uu meesha ka dhumin. Marka waa muhiimad community awareness raising campaigns in la sameeyo, linking universities with the wildlife department species status and threat that they face. Waxa waaye muhiimada ay u tahay jaamacadaha waa inay research ka sameeyaan gobollada. Gobol walba maanta wuxuu leeyahay jaamacad, uu leeyahay jaamacaddaasi waa inay la shaqeysaa gobollada marka wildlife department-yada ka jiro, si marka oo muxuu ahaa loo ogaado xayawaanada khatarta ku jiro ee u baahan in la badbaadiyo. Thank you very much. Intaas aan ku dhammaynayaa. Wixii su'aalana waan ka jawaabaynaa.